waxaan rabaa halkana ka sheego horey umaan iman urur siyaasadeed horoosheed qabsaday iimana qorshaysna mid dambe inaan imaato. Sababta keentiina waa sheegi waa mida raggaygii baan soo raaco raggaygii waa kaalka fadhiya. Marka labaad, maxamuud xaashi oo saaxiibkaa waayo badan baan ulooriyo 12 sannadood dambe soo wada mara gacantii dambena isagaa lahaa anagudajmigu waa raggi aniguna bidabiga waa abaalkudayaa taana waa wiy laakiin urur dambe aan tegaya ma jiro.